soo dhawaada markii koowaad warbaahinta madaxa bannaan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee wadi ka mahadcelinayna inaad su'aal jiibtaan inaad naga gudbisaan oo fariintan aanu halkan ka jeedin doono waxaan bahdiina saxaafadda aan maanta ugu yeedhay inaan la wadaago nuxurka hadal yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha uu daaran yahay shirkan jaraa'id waxa 22-kii bishii tobnaad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey gudoomiyaha xisbiga wadani hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu gudoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu gudoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyin ku socdaan soomaalidu waxay ku mahmahdaa makhraatina madal baa la dhigtaa masaajidna dhagax baa la dhigaa marka koowaad sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday doodiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban sababtu ay tahay xeerka doorashada xeer nambar 20-2001 qodobkiisa 18-aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka gudoomiyuhu wuu yaqaanaa wuu garanayaa laakiinse wuu u bareeray inuu iska indhatiro taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka mara kacayaa shacabka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinka waxa uu dhigayo lambar 2 gudoomiye cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mid a xubnihii ay soo gudbiyeen xaasha haddii ay jirto taasi gudoomiye cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhiga laga doonaya hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana dee shacabka Soomaaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa u malayn maayo sadayn dib loo rumaysanayo qowliyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuliy oranayo waay waxaa jirta beri ka mid a beryaha ayaa 2 nin oo fardafuulka yaqaanay oo miskood aad u yaqaanay ay faan fara badan iyo beretan ay ku galeen in fardafuulnimada lagu kala dheereeyo oo lagu kala guulaysto waxay muddo hawshoodu socotaba maalintii dambe madalla waa loo qabtay maragna waa laysugu yimi meelna waa loo asteeyey iyadoo loo dhayaho ummadda ay joogto ayaa 2 faras oo shixinadan oo isku hooya ah oo lasoo xakameeyey golihii iyo madashii la keenay 2 ninba way koreen markii ay diyaargaroobeen ee siidhiga loogu dhiftay ayuu xawligii iyo butaacadii iyo sulaacadii midii uu booday markiiba wuu tegey oo wuu libdhay kii kalena faraskii wuu xaraamiyey xakamihiina wuu ku qabtay faras xakamaa lagu qabtay oo lala dhacayo jeedalkii oo la xaraamiyeyna dee wax xaqiiqa inaanu dhaqaaqayn xawliin aanu gelaynin waa lagu kala boqoolay maalintii 2aad baa madashii laysugu yimi ninkii faraska xaraamiyey ee xakamaha ku hayay ee inuu farasku xawlgelo u diiday ayaa golihii ka imo wuxuu yidhi hebel wuu khiyaameeyeyga muu badin dee dad baa goobta joogay odayadii ka mida oo xeerbeegtiya oo aada u garanaya xirfadda fardafuulka iyo siduu xakamaha faraskaa ugu hayay iyo siduu u xaraamiyey ayaa madashii ka kacay wuxuu yidhi war ma adaa ninka la khiyaameeyey haa buu yidhi maxaa dhacay buu yidhi wuxuu yidhi faraskayga faraskii kala khiyaameeyey wuxuu ku yidhi faraska waa adigii xakamahana ku qabtay xaraamiye magaca wuxuu ku yidhi cabdi geedi baa la yidhaahdaa war cabdi geedi ma tihide cabdi xaraamiyaa tahay buu yidhi ninkaaga faraskii xawlina u diiday xaraamiyey ee xakamaha ku qabtay cabdi xaraamiyaa tahay runtii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal dimuqraadiya ku soo caanamaalay hannaanka geedi socodka doorashooyinka xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo in doorashadu ay inoo dhacdo ay qabsoonto in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin shacabka jamhuuriyadda Soomaalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii u farayay waajibku ay doorashooyinkooda u galaan arrintaas beddelkeedana dowladdu waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta doorashooyinka
waxay dadaal aad ugu jirtaa diyaarinta horumarka. Ninkii horumarka diidan iyo ninkii doorashada diidan iyo ninkii dana kale leh, intaba shacabkuna way arkaan xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sharafta badan. Waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa inay dowladda ku garab galaan dadaallada horumarineed iyo dadaallada doorasho iyo dalkani sidii uu halka uu maanta marayo ee xukuumaddani soo gaarsiisay iyo xukuumadii hore keeneen inuu horooga sii baxo. Cid kasta oo ku hawlan waxaan intaa ka baxsanna dalkuna uma joogsanayo, dadkuna ma yeelayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.